maamulka kumeelgaarka ah ee sc khatumo madaxweyne fardhiye uu labadii asbuuca ugu dambeysay safar shaqo uu ku joogay magaalada caasimada ah ee umadda soomaaliyeed magaaada muqdisho kadib markiiuu ka helay casumad dowladadhexe ee feeraasomali madaxweyne fardhiye ayaa wuxuula qaatay wadahadalo dheer oo muddo badan qaatay dowlada soomaalia iyadoo markii dambeeto dowlada soomaaliya ay garwaaqsatay inay taageerto si buuxdana u aqoonsato maamulka kumeelgaarka ah ee sc khatumo dowlada soomaaliya ayaa waxay soo saartay bayaan ku saabsan aqoonsigaas iyadoo bayaankaas uu ahriyey wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya axmed macalin fiqi oo uu helinayay lana taagnaa madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka sc khatumo madaxweyne firdi bayaanka ayaa dowlada soomaaliya waxay ku taageertay go'aankii aayakatashiga

ama gacan ka geysan doonto sidoo kaleeto dowladda soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday hay-adaha dowladda iyo ha-adaha caalamigaba inay gargaar degdeg ah la gaaraan maamulka khaatumo sidoo kaleeto dowlada soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay fududayn doonto ama dib usoo nooleyn doonto ama garab kasiin doonto maamulka khaatumo tayeynta iyo dib usoo nooleynta هدي جدي برشده كبر بريدة قال له دي قط بدرس وفافحسن وحكها الليل امشي ركز كريدة كجها الليل وزير كالرماه إيه السومالية أحمد معلم فقي مرق أرن كاس كها اللي جينا وحير سدطا وحنا الكلام كسر جدينا النا والصحافات لابد الأسبوع على صدر في بنانا دوا وده هذا اللي يضو دي يضوضي دريت السومالية حكومة

حالة ديقانك يقودها اندلق ضوضة يفلنقين دي دير او تابني حالة السياسة دي, دي امني بن ادم نمو كدب وحالة اسلغاتي كووو حكومة دي فدرالك صوماليا وحي مر لواد تاقيريسا قوانا دي اسم ماذا لغنك اي شروينوهو دي لاسعانود كسو سارين لحدي بشي فبرايو لباكون لواتني سده ايضا سودوينيس اسلمار الله لاشغينيس maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen labo xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa gacanna ka geysanaysa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaya deegaanadaas ayadoo wixii khilaafa eejireena lagu xalinayo wada hadal iyo wada xaajood waxayna maamulka sc khaatuma ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabadku wada noolaashaa saddex dowladda federaalk soomaaliya waxay ugu baaqaysaa somalilan iyo maamulka acc khaatumo xabadjoojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan waxayna xukuumadda federaalkaa diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira afar xukuumada federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdega ugu howlgalaysaa idib u soo nooleynta iyo tayeynta aeaadeegyada bulshada sida waxbarashada

maamulka s c khatumo sidoo kaleeto waxaa shirkaas jaraa'id ka hadlay madaxweynaha ama hogaamiyaha sc khatumo waa hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka kumeelgaarka ah ee ssc khatumo isagio uga mahad celiyey madaxweynaha iyo dowladda federaalk ee soomaliya iyo ra-isal wasaaraha iyo dhammaan cabinetka ra-isal wasarahaba dadaalkii ay muujiyeen sidii ay isu garab istaagi lahaayeen ama isu garabtaagi lahaayeen maamulka s c khatumo sidoo kaleeto wuxuu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee soomaaliya ayagoo adkeynaya midnimadii soomaaliya mar uu hadlayeyna sida tan ayuu hadlay ugu horeyn ilaahu amahad iskaleh marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare casumadii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigeyga o aanu kunim magaalada muqdisho safar shaqo lixdii bisha octoobar labada kun iyo saddexiyo labaatankii waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen anigii wafdigayga taniyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda jamhuriyadda federaalk soomaaliya ee muqdisho n waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii jamhuuriyadda safarka iyagaas wuxuha safar sheekhosaan sheegay waxaanna ku nimi casimad aanu ka helay dowladda federaalka soomaaliya wada hadal dheer oo uu ka waramay saaxiibkay wasiir fiqi kadib go-aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay runtii waa go-aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada s s gaar ahaan wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalk ee soomaaliya inay aqoonsato maamulka ku meel gaarka ah ee laga dhisay degaanada ss c ee aan hoggaaminayo mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrkaa ay siiyeen maamulkaa ay dadka shacabka ay soo dhisteen ee garawadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada s c waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego waxaa iman doona magaada lascaanood si dhaksaa u iman doona wefdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo uu hoggaamin doono wasiirka arimaha gudaha mudane axmed macalin fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ah ay u hayaan dadkaasi mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah xukuumadda danqaran iy wasiiradii xukuumadda danqaran oo si dhow noogala shaqeeyey arimihi aan u nimi waxaan si gaara u xusayaa saaxiibka oo dhinaciga taagan mudane axmed macalin fiqi oo dowr weyn ku lahaa wadahadalidii soconayay iyo natiijyada soaoybadaybamaadsat haddaan intaas kaga gudubno hadalkii uu ka jeediyey shirka jaraa-id madaxweyne firdhiye oo ugu mahadcelinayay dowladda federaalk soomaaliya aqoonsigii ay siisay maamulkiisa kadib markii dadaal farabadan uu bixiyey labadii asbuucii lasoo dhaafay sidii dowladda soomaaliya ugu qancin lahaa inay maamulkiisi aqoonsato haddana sidoo kaleeto dadka sc khatumo ayaa waxay si weyn uga falceliyeen aqoonsigaas dowlada soomaaliya ay aqoonsatay inay yihiin maamul soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada kale ee ka jira soomaaliya lana siman waatan sidii dadku ay uga dabaal degeen magaalada laascaanood oo ay ku faraxsanaayeen aqoonsiga dowladdoodu ay aqoonsatay hayakatashigooda iyo maamulkooda u taagan midnimada soomaaliyeed sida tan ayuu ahaa dabaaldegii ka dhacay magaalada lascaanood

kadib halgan dheer ay usoo galeen aayakatashigooda iyo sidoo kaleeto inaan ummadda soomaaliyeed la kala goyn oo midnimada soomaaliya iyo wadajirka soomaaliya la isku sii hayo ayaa maanta umidha dhalay dowladda soomaaliyana waxay u aqoonsatay maamul kumeelgaar ah kaasoo usii dallici doona insha allah haddii ilaah yidhaahdo maamul buuxa oo katirsan maamulada federaalk e soomaaliya dabcan anigu dadka maamul federaalk kasoo horjeeda ayaan ahay anigoo aaminsan in soomaalia aysan federaalqaadan karin oo dadka soomaaliyeed ay yihiin dadisku daadadaisudhiig aisku dhaan a wax walba wadaaga saas darteed aysan ahayn qowmiyad kala duwan oo ay tahay in lagu kala ilaaliyowaaaamsanaa inay kamid tahay waxyaabaha ugumaystaha iyo cadowga nagu soo dhextuuray

waxay heleen guul dad badanasadaalineen inasoo aa kartomuo qaadan karto adib markla fiirsowadciga siyaaadeed e soomaalia ago og somalilan iyo somaalia inay wadahadalo socdaan dowlada somaalian ay ka xeelasans udo scadgarab taagt s ao aona somalilan na marnabararaalagaodlasomaalar sc ay ku guuleysteen inay ka fogayaan ciidamada somalilan magaalada laascaanood arintaas waxaysoo ddjisay in dowlada soomaalia qaabkii ayufakreysay ay wax ka badasho iyado aqoonsatay maamulka sc aatumo marka dadka reer sc nasiib badan ayay leeyihiin halgankii iyo dadaalkii iyo isku duubnaantii ay muujiyeen ayaana wuxuu u abuuray ama u dhalay maanta inla aqoonsado dowlada soomaaliyana si degdega u aqoonsato iyadoo dad badan ay sadaalinayeen inartasasoaa rscaga dn ay maantayto ka, ka shaqeeyaan iskuduubnaantooda iyo sidii maamulkooda uu unoqon lahaa mid taabaqaaday ama horey usocday hadda waxay taagan yihiin bilowgii haday wax amaamudeen marka waxaa loo baahan yahay in maamulka sc ee curdanka ah uu daadajiyo nidaamka asagioo dhidbada u aasaya nidaamkii dowladnimo ama maamul goboleed isagoo dhisaya dhammaan hay-adihii maamul goboleedyada haday noqon lahayd hay-adihii ammaanka haday noqon lahayd hay-adihii kaleeto ee ka shaqayn lahaa arimaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo nolosha guud ee umada degaanadasudha waxwalbana waxaa ugu horeeya amniga

oolis ah oo amniga ku filan uu tababarto diyaarsadana marka arrinkan waa inay ka faa'ideystaan oo fursadan ilaahay siiyey jaaniskana ay ku heleen dadaalkooda iyo kartidoodana ay ku heleen waa inay kafaaideystaan sidoo kaleeto dowladda soomaaliya wuxuu oga dhigan yahay arrinkaanu iyadoo dowladda soomaaliya muddo dheer ay dhibaato weyn ka maraysay sidii midnimadii soomaaliya iyo wadajirkii mar labaad dib la iskugu soo celin lahaa arrinkan wuxuu soo dhoweeyey midnimadii soomaaliya iyadoo ree ssc ay u noqdeen gaadiid ilaahay oo dowladda soomaaliya iyadoona waxba aysan ku bixinin ayagu halgan iyo isxilqaan ay sameeyeen ay ku soo celiyeen midnimadii soomaaliya wax yarna ay u jirto insha allah haddii ilaah yidhaahdo in lagu qanciyo walaaleheen reer somalilan inaan laga maarmi karin ayaguna aysan naga maarmi karin marka waxa waaye dowladda soomaaliya aad baan ugu mahadcelinayaa madaxdeeda iyo dhammaan qeybaheeda kala duwanba gaar ahaan madaxweynaha ra-isal wasaaraha iyo cabinetka raiisal wasaaraha barlamaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkan in ssc la aqoonsado loona aqoonsado maamul buuxah ama maamul kumeelgaarah oo dhex fadhiya meesha soomaaliya wax ku qeybsanayso sidoo kaleeto in xaqooda laga siiyo wixii ummada soomaaliyeed ay kuleeyihiin haday noqon lahayd markii maamul goboleedyada la siinayo kabka miisaaniyada haday noqoto waxyaabihiikaleeto e qoonda ahdganadas ay mudanynaadbyuibdhaceen wax badan bayka dambeeyan deganada kale oo somaalimarkawaaa loo baahanyahay in gacan buuxda la siiyo siday uga soo kabsan lahaayeen dagaaladaas lagu naaftay oo boqolaalkaqof iyo kumanaank qof aykudhinteen

ee shacabka ah lagu brogaraamiyey oo waktiga looga lumiyey soddon e, iyo laba sano cugdadii loo geliyey ummadda soomaaliyeed ee walaalahooda iyo colaaddii lagu abuuray ee ahayd inay midnimadii iyo wadajirkii ummadda soomaaliyeed ay xooraan inay maantayto waddadaasu soo xirantay oo ay tahay gamekaas inuu dhammaaday game, game s over dabcan dadka shacabkaa soomaaliyeed ee halka ku nool waa dad aad io aad u taya badan dad aad y aad u wanaagsan waa miidii ummadda soomaaliyeed dadka soomaaliyeedna kama maarmaan ayaguna dadka soomaaliyeed kama maarmaan ushuu kali awood male ilmahana jabin kara laba aad isu geysaa walow aan itaal qabin ka aad adag sidii hore ninkiigabyayena wuxuu yidi milgntaadii midixdu kali taagan tahay tahar mma goyseen isu tirsanaanbay laba gacmood yeeanhaday migtukli taaganaayra waxaa waaye in haddirtaan dadka soomaaliyeed ee halkaa degan ee somaliland ku nool inay kusoo laabtaan xayndaabkii xayn soomaalinimada wadajirka iswalaalaysiga iskaashiga anagoo og maantayt cadowga soo haliilaya dhulkeena iyadbadihii soomaalia loosoo farabaxsanayog arkyseen ralwasaariiietobiamaalmo ka horlahaa zaylac baan qabsanaynaa ama xoog ama xeelad waxay doontaaa noqoto marka cadowgaas hadaanan loo diyaargaroobin oo midnimo iyo wadajir iyo iskaashi iyo cududeenna iyo ciidankeenaiy calakeen id aagu diyagarooba adamidba maalinbuuamarka arinkaasu somalilan wuxuu uga dhigan yahay mar labaadoo caqligii kusoo laabtay midnimadii soomaalioo soo laabatay shuushkiioo baxay

waad ogtihiin markii soomaaliy mid ahayd aduunka xurmadankalahayn meel kasta oo qofka soomaaliga marayo wuxuu ahaa qof laga haybaysto dowlaa soomaalia waxay ahayd dowlad tiirdheaad uanidaamka caalamigaa maaa yel arikaank meel kasta waay ka caawin jirtay xorimada iyo dowladdhiska iyo wa walba mlkaawadamadadiadwaaeynoata awoodiii qarnigaajiray iligimidnimada soomaalia ay lahayd

وحن يا إن الدلك دو عيسان مرة بعد وحن إنك سبسكرايب سارتان كم بليل كان أتفرتان أصحابتي إن قريسان تشانل كو سو ميل لروجارو برنامج شنو عانو كليته عن إنك وصو كومنتي قيبت وحلا لي وحي كومنتيه أتقبتان هذه يا دمها أنت برنامج كان الله مذكوك كل مدورنا وحن إنك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته